daawadayaal halka aad arkayseen waa god ku yaalla magaalada Lascano ee suuli ah sida wararku sheegayaan ilmo yar ayaa shalay gelinkii dambe ku dhacay ilaa imikana ku jira gurmad cidda istiraa u fidiyeena sida la sheegayo saddex qof iyaguna ay ku geeriyoodeen waa arrin murugo leh waana arrin u baahan dowladnimo damqasho iyo gargaar bini aadanimo waxay ka mara kacaysaa dowlad la'aanta waxay ka mara kacaysaa marka aad waxaaga iska burburiso xaaladdu sida ay noqon karto waxaa wararku nagu soo gaadhayaan in ilmaha ehelada ilmuhu ay dhowr jeer dalbadeen ciidanka debdemiska qaranka jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr jeer gobollada dalka arrin noocan oo kale ah ka dhacday badbaadiyey inay gurmad ka dalbadeen ayaa wararku nagu soo gaadhaya balse maleesiyaadka haysta magaalada ee dadcunka ah in ay ka hor istaageen in cidina gurmad u fidiso xagga garoowe waxaa la sheegayaa inaanay waxba ku dhaamin maalmo dhexdaas waxaa arkayseen nin beelahaan kasoo jeeda Isaaq kasoo jeeda Hawar Awal kasoo jeeda Sacad Muuse oo sida la sheegay nin meelaha Sweden wadooyinka xaarxaari jiray oo intuu dharkan yalowga ahaa usoo gashaday isugu sheegay tababare taraafig iyo debdemis dabeetana uu ninkaasi lahaa waxbaan idiin tababaraya marka dadka garowga jooga ee ninkaa naf mooday maxaa la yidhaahdaa waxba ku kordhin maayaan sidaa darteed arrintan waxaa la sheegay in ay eheladu dalbatay in burco gurmad uga yimaado balse la yidhi gurmad idin kama iman karo Somaliland iyo burco maleeshiyada halkaa haysataa inay u diiday halkaa waxaa ka muuqata arxandarro waxaa ka muuqata ummaddan in aan wax dana laga lahayn ee inta meel lagu go'doonsaday cir iyo dhul iyo gurmad iyo gargaarba laga xidhay in halkaa lagu haysto la doonayo oo adduunka lagu dawarsado waa arrin runtii bulshada dhibaataysan oo aan ahayn hadda ka hor waxaanu arkaynay guri ololaya oo booyadaha magaalada isku dayay inay bakhtiyaan balse ay u taag laayihiin daawadayaal arrintaasi arrin runtii damqasho fara badan leh weeye waana arrin qof kasta oo bini aadan wax ka tari karaya inuu u gurmado ay tahay balse maleeshiyadaasi ma ogola in dadka loo gurmado bal aan eegno sida debdemiska burco u badbaadiyey ilmo hore ciidanka debdemiska jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan magaalada burco ayaa waxay u soo gurmadeen wiil yar oo ku dhacay suuli waxa ay degdeg ugaga soo gurmadeen xarunta debdemiska ee magaalada burco wiilkan yar oo aada looga rajo xumaa in nolol lagu gaadho ayaa ciidanka debdemisku iyagoo isticmaalaya khibradda iyo xeeladda farsamo ee ay tababarada ku qaateen badbaadinta nafaha bini aadamka iyo wax kasta ay badbaadin karaan ayaa waxay ku guuleysteen maasha allah inay ilmihii yaraa isaga oo nool ay kasoo saaraan suuliga uu ku dhacay waxaa loo mahadnaqayaa ciidanka debdemiska qaranka jamhuuriyadda Somaliland halkani waa xaruntiisa magaalada burco oo badbaadisay ilmahaa yar kasoo badbaadisay suuli uu ku dhacay daawadayaal sida aad arkayseen waa ciidanka debdemiska qaranka jamhuuriyadda Somaliland laantiisa gobolka todheer degmada burco waxaad arkayseen ilmo god suuli ah oo suuli jira ah ku dhacay
oo ay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ku guuleysteen inay ka soo saaraan. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Waa khibradda, aqoonta, iyo dowladnimada ilaahay ka sokow waxa sababay khibradda iyo aqoonta iyo maamulka adag ee dowladnimo ee ka hana qaaday jamhuuriyadda Soomaaliland ee qof kasta halkiisa gurmadka iyo gargaar ku gaarsiinaya iyo khibradda ay ciidanka ee dabdamiska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u leeyihiin arrimaha noocan oo kale ah. Xarunta gobolka Sool ee magaalada Lascaanood hore ayaa loogu sameeyey xarun dabdamis, laakiin dadkii loo tababaray inay dabka damiyaan muddada tacabka la gelinayay sida kuwa burco maanta dadkoodii badbaadinaya waxay ku biireen maleeshiyaadkii meesha yaacyaacaya qalabkii meesha yaalleena waa la bilal qaystay. Maantana kama jirta xarun dabdamis oo bulshada reer Lascaanood badbaadisa. Waa nasiib darooyinka ku habsaday magaaladii Lascaanood. Waxay u baahan tahay gurmad walaalnimo, ilmaha yare galad dagaalka waxba kama yaqaano, hebelo kaloo isdaba yaacay waxba kama ogeyn, isagii ehelkiisa toona dadkaa la dhigay maamul la'aanta, maxaa la yidhaahdaa nidaam la'aanta, gurmad la'aanta, ilmaha yar waxba kama ogeyn iyo ehelkiisa toona. Waa laga yaabaa qaar waalwaalan oo ehelkiisa inay iska daba yaacayeen wixii meesha isdaba yaacayay, laakiin maanta waxay dareemeen inay ku dowlad la'yihiin, inay ku gurmad la'yihiin, inay ku taageero la'yihiin. Waxay dalbadeen in burco looga soo gurmado oo ay nafku ogyihiin, maadaama aanay meel kale oo u dhow oo ay nafku ogyihiin aan jirin. Balse maleeshiyaadkaasi iyo argagixisada magaalada fadhida waa ay diideen in loo soo gurmado. Qofkii saddexaad ayaa ku dhintay, waa god weliba, sida arkayseen, sida aragtaan. Aan marka la idinku celiye daawadayaal, waa god. Waa god qodan, laakiin qalab iyo farsamo iyo aqoon midna aan loo haynin ilmaha halkaa ku dhacay lagu soo badbaadiyo. Suuri dhan oo saxaradii ku jirto ayay ciidanka dabdamiska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay intay ilmihii yara halkuu kaga dhacay weyneeyeen oo banneeyeen ka soo saareen. Ilaahay mahadis. Waa aqoontii farsamada iyo maamulka iyo dowladnimada kuwaasina maanta godka afkiisu intaa leegyahay ay xalu la'yihiin. Ciddii ka gargaari lahayd ee gargaar u fududin lahaydna waa laga hortaagayaa. Waxaan leenahay walaalaha Lascaanood, xaaladii iyo dhibtii iyo dowlad la'aantii waxay ogtihiin inay Lascaanood kusoo koobnatay. Soomaalilandna aanay waxba u noqonin ay hore uga sii socoto. Talaa idin taalla xamar inaad ku biirtaan weyde, budlaantii aad ku yaaci jirteen weyde, dhinac walba yacni ninkan ma garanayo de meel alla meel u idin wado, ku dambaabi mayno, dembigiisa horaaba ka fara badan. Iminkana iyo qof maxaa la yidhaahdaa caadiyaa buu waqti lagu lumiyaa iminka bulshadii waxba go'aan ku qaadatay inay
ninkaa uu aan hadal iskaga khasaareynin ee ummaddaasaa u galay, balse ummaddu uun inay is-ogaato halku dhigay ilmaha yar ee maanta godkaa ku jira ee taageero iyo gurmad loo la'yahay eheladii iyo ciddii uu kaga dhacay uun ay dul toban tahay kuwii dowladda u sheeganayay, kuwii ciidamada u sheeganayay, kuwii waxay haysteen ka kala daadiyeena ay guryahooda mara waxada hoosteed ay fadhiyaan. Reerkii iyo ehelkii iyo ilmihii yaraana ay godkii dul toban yihiin sida warku nagu soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa in kolliba uu noqon karo waxaad wax ku qaadan kartaan dowladnimada qiimaha ay leedahay. Dowladnimo inaan sabab la'aan loo duminin, dowladdaada inaan lagugu dirin, jiritaankaaga inaan lagugu dirin, waxaad tahayd wax ku tahayd ku wanaagsan tahay inaan lagugu dirin way arrintan cashar u tahay. Aad baan uga xunnahay oo uga damqanaynaa waxa bulshada rayidka ah ilmaha yari ehelkiisa ku dhacaya. Waxaan rajaynaynaa in wanaagga iyo waxgaradku uu soo noqdo. Maantana waa Jimce, ummaddaa la halaagay ee albaabada naarta dhinac walba lagaga furay ha loo duceeyo. Magaalada Allaah sacaanood iyo dadkeeda ha loo duceeyo oo aragtaan xaaladooda. Daawadayaal, unduu ciro kooban oo damqashadiisa wata oo aan jeclaa inaan arrintaa ka taagan Allaah sacaanood ilmaha yar godka ku dhacay ee ilaa imika xalloola ayay ilaa iyo shalay galab aan aad ugu damqaday. Dadka halkaa joogan aan ku baraarujinayo inay fahmaan dowlad la'aanta, gurmad la'aanta, gargaar la'aanta halka ay qofka bini'aadanka a dhigto, aakhirka in qofka bini'aadanka xayawaan lamid noqonayo. Somaliland bisadda god ku dhacda waa daqiiqada lagaga soo saaraa, neefka geela ku dhaca baa daqiiqada lagaga soo saaraa. Magaalooyinka jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Somaliland ka mid ahayd ee la go'doomiyeena waa taa bini'aadankeedii godadka laga soo saari kari laayahay, in loo gurmadana laga hortaagan yahay. Daawadayaal, intan mar kale is arki doona insha allah. Mawduucaga intaasaan kusoo koobayaa waa Ubaxle Media 24, waa beertii xurriyadda ee magaalada Birmingham. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha. Daawadayaal.